مناسبتا ايا وحا كسو قيب قلي قدوميها حسبقا معارض كي وضني اهنا قدوميها قلها وكلا دا سومالي لان مسؤولين تاسر سري حسبقا سيبه وين تابلها قبوية يقو ما انتا كسو بيري حسبقا معارض كي وضني وليبا مرسوليين كلي وادو ترابضان وغورينا وحا مدشا سي آد كوبالا نايد هذا الكسو تشيدي ابرخة شاما حرسي سلطان داكري يبغر احمد ايمان او يغو كم يداب سياسيين تي سلادين تاكوسو بيري حسبك معارض كاي وضاني ما انتا شرف بايين تحاي انا قولا شخصي هاي انا قولا قفة هاي انا قولا قويس هاي انا قولا قبيلة هاي انا قولا قرن كسو مالي لا كتكسر قومية دا لحدة قبلة سومان لا دقناع إلى سعطة ومضح دقمات كيكي أي قولة سعودين تروحها لقى أنها تضمها إلى أن أمور قيانا مسكح دينا مع القيانا يميسان كيكا وكم دينا حسب قوضاني بلان قادة أدنى أي بيروين تقبوا إياكم سومان سومان لين لح قدب ونقو بلان قادة إنو لحدة قدب فلين دونا مكو تلات دركة قبصدو لحدة قدب أي وكم بلان قادة waxay kamid ahaa qodobada uu ku bala qaaday koow waxa ku jiray oo ugu muhiimsanaa haddii ku guuleysto tala dalka inuu beesha aan ka soo jeedno heykalka sare ee xukuumadiisa haday tahay foon minister musiin doono haddii dawlad ka weydid maamul wanaag haddii dawlad ka weydid cadaalad haddii dawlad aragtid hantida ummada uu rusanaysa haddii aragtid dawlad raadinaysa oo mid kordhin oo shantii sanadood ay ku filnaan weyday ee la siiyey waa dawlad sii socota waxaad moodaa marka la leeyahay xuquuq waa naga maqan xuquuqdayadii waxa laga dhigay hadday agaasimo aanu lahayn haddaanu wasiir lahayn haddaanu barasaab lahayn haddaanu safiir lahayn in loogu shaabadeeyey digreeto madaxweyne oo odhanaysa beelaha lahayso gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ana guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro siyaasadda xisbiga waa fiil dhexaad u ahay in la helo bulsho siman oo aan kala sarreyn waxaa saldhig u ah la dagaalanka haybsooca iyo takoor beelaha gaboobay waa beelo fac weyn oo ka jirtay geyiga dhammaan soomaalidu degto iyo dalka ethoobiya iyo dalalka ay gujaarka nahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenkii siyaasiyiintiya wayarkanii taagan beelahiisanaha waxay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka iyo gobollada jamhuuriyadda soomaaliya xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu siiyo fursad kasta oo ay xaq u leeyihiin munaasabadan ballaaran ee soo dhaweynta ay xisbiga mucaaradka ee wadani uu qabtay ku soo biirida beelaha gabooye ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana dadweyne aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa